iyadoo ay maanta ku beegneyd maalinta ololaha xisbiga kulmiyee waxaa degmooyinka dhuqashay biladhig iyo deegaanada dhagaxdheer iyo dheeryeel ee gobolka Togdheer ay ka sameeyeen taageerayaasha xisbiga kulmiye ololaha muujinta taageerada xisbiga kulmiye waxaana deegaanadaasi gaadhay wafdi ka socota xisbiga kulmiye oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Soomaaliland siyaasiyiinta xasan cismaan ismaaciil yuusuf artis iyo cabdu axmed ayir oo dhammaantoodba ka mid ah guddida kambeynka ee gobolka Togdheer deegaanada ay wafdidani tageen ayaa waxay kala kulmiyeen soo dhoweyn ballaadhan iyo dadweyne u helan xisbiga kulmiye iyo murashaxiisa muuse biixi cabdi qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmooyinka biladhig iyo dhoqosha iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay inay cod iyo cududba la garab taagan yihiin xisbiga muxaafadka ee kulmiye haddii wax lagu soo sheegayay imika dalyeegada waysu soo dadagotay kulmiyay wada noqotay waxalaala wax laga maqali ma jiraan halka kan tuulooyinka kani waa xuduntii xisbiga kulmiye umana baahna in lays wacyigeliyo iyaga hore iswacyigeliyo inaynu guddoomi soo saara mujaahid muuse biixi cabdi dalkayga ciidayda calankayga wadankayga maxaa iga kale xamarigaalawaftidaa qiimaha badan leh inoo timid waxaynu leenahay ku soo dhowaada degmada biladhiig oo ku soo dhowaada xisbiga kulmiye oo ku soo dhowaada dhammaan shacabka biladhiig oo kulmiyaha taa ku soo dhowaada baynu leenahay maanta codka aad samayseen muuqaalka aad samayseen xubinta maanta aynu doonayna inaynu kursiga saarna waa muuse biixi cabdi halkana dardaaran baa looga diray markaasuu yidhi wallaahi geel annaga aneh cid ku faanti waaye taageero bildhig u haysa cid sheegtay weydi aynu ka muraysannahay aynu soognahay aynu ahaan sugay oo inu rakannahay rusqigeenii mooyadayna ahaa kasmiida mas-uuliyiintan oo goobo kala duwan kala hadlay dadkaasi ayay iyaguna ku baraarujinayay bulshadaasi inay maalinta doorashada fartooda ku hubsadaan xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye meelaha ubacda u ah ee uu tirsanaayo ee qalbiga u ah ee wadnihiisii ah baladhiig waa ka kow dhagaxdheer dharyeelay dhoqoshay sibidhley marka la tiriyo gobolka Togdheer ubacdiisu ay ugu horeysaa waa baladhiig waxaan leeyahay guushu waa kulmiye dhammaantood waxay ka tarjumayaan sidaynu ummaddeenu ugu heelan tahay mustaqbalkeeda in ay ka taliso taasina waa runtii waa wanaag ummaddu ay gaadhay waa wanaag aynu u baahannahay inaanu usii soconno oo aynu sii siyaadino waxaanu ka hadlaynaa carruurteena ee raxa kaa fadhida mustaqbalkoodii baynu ka hadlaynaa waxaana maaha ciyaar wax lagu ciyaaro maaha calan meel layska taaga maaha maaha maxaa rabaa in yidhaahda kaale aniga iskay raac maaha waxaanu way ka weyn tahay waxaanu u talinaynaa ummad baynu u talinaynaa reer dhoqoshay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin taageerada aa u haystaan xisbiga iyo sidaa u midaysan tihiin wuxuu inoo sheegay iminka wuxuu inoo sheegay inay tahay dhoqoshay wada kulmiye aad iyo aadna waa idinkaga mahadcelinaynaa meelaha ay ku jiraan idinkaa heli karaa markaa xisbigan kulmiye waxaasoo dhan nadiif buu ka yahay nadiif buu ka yahay waa hooyadii somalilan waa meel aynaan uga baqaynin in aynu meel kale uga tagno maqlaysaan inuu xisbigii waddan isugu hambalaynayo erna wuxuu ogolayay wax lala cuno waxa lala cunaya waa maxay waxaa lala cunaya waa qaranimada somalilan waxaa markhaati ka ah khudbadii iyo barnaamijii reer muqdisho ka sameeyeen xamar waxaynu 26 sannood ku soo dhibannay iyo ka horba inaynu haysanno oo ku faraadeegna runtii weeye waxa aynu keliya dalkeenna ugu hiilin karnaa waa waraaqda aynu ku ridayno waa intaasoo keliya wax kale laynagama baahna tacab kale geli mayno qori qaadan mayno dagaalami mayno waa waraaqdaas oo keliya ayaynu ku xaqiijinaynaa mustaqbalkeenna nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna intaba iyo midnimadeenna midnimada soomaalilan runtiyaduna muhiima intaasoo kale aynu ku xaqiijin doonaa maxamed matan gabaleex maxamed mooto ariel tv burco